madaxweynihii qarankan loo doortay muuse biyo cabd lix sannadood raawdal waxay isku haystaan madaxweyne loo noqo iyo ma iska taga adaa fursadan bixiyey haadiya waraaba inuu awdal cuno iminkana markay 20 maalmood joogeen xubnihii wasiiradda soo diratay haddaa ku soo gabagabayseen adiga iyagii jibriil yuunis maa nala jira ha hadlaan day taladii noqotay waa tiilaas caanood eedi taasi odayaal ka hadliya gidaarka ha istaagaan waxaan qabaa saasaynu soo taagnay 25 sano Soomaaliland maamulka liita maamulkaaga oo Soomaaliland waad kala dirtay maalintaynu hargeysa wada fadhinay lascaalood howlo ka bilaabmeen waxaanu ku qayli jirnay oo isku guubaabin jirnay maxamuud garaad iyo faarax garaad ma wada hadli karaan waa col ma jeerteen baa xagga shaka xigo dhagar iyo dhiig baa ka dhexaysa haddaa daliiqii qaatay 20 maalmood golahaagii wasiirada halka joogay saddexda ahaa haddaa ku gabagabayseen ciisa galbeed ka xigo ismaarkan samarool gudihiisa colaad iyo xumaan ka dhexaysaa waxma noqon karaan war waa dariiqii dariiqii lascaalood weeyaan haddaan la abaari karin oo aan la waajihi karayn xaalada xumaantii hawsha taallo haddaan tabashada awdal hoos loo eegin madaxweyne dalkaada fasaxay garaadna wax ma yeelin ugaas wax ma yeelin awdal isteedi aan lagu dawakhin reeraha isqabsadii aan lagu dawakhin adaa fasaxay waxaan talada u dambaysay ku siin lahaa madaxweyne muuse bixiyow halkan madaxweyne loo noqon baa lagaalay waqtadii xumaan ma jirto waxba yaa reerahan jaarka ee wada dhashay ee kala qabay ee eelka weligood ahaanaya yaan la isku dirdirin war dalkii adaa kala diray haddaanad abaari karayn boogtii inaad yeero waa dhaawac tani Soomaaliland waa dhaawac gacantaada ku dhaawacantay adaa ku faari jiray anaa usoo dhintay oo jihad usoo galay hawlo soo galay wax badan baa ka runa laakiin maanta gacantaada ku dhaawacantay yaana gacantaada ku burburin waxaan kugula talinayaa aanu odhahdayda waan iska odhanayaa waa inta hadlay dhakhtar geyni inta hadlay dhakhtar aan geyno doorashooyinku loo qabo wixii taa ka dambeeya inaad aragto allahuma ballaqtu reerana isnicimaayaan adaa tegi sifo xumaanad ku tegi doonta garaadka waxaan leeyahay garaad anoo ixtiraamaya 100 kiiba 100 adiga iyo reerka aad garaadka u tahayba maanta boorima waxaa jooga bulshada aad garaadka u tahay nooc kastoo ka mid a yar iyo weyn haween iyo ragba garaad dadkaasi waxay u nool yihiin sida dadka bini'aadmiga dalkan lehi u nool yihiin ma jiro yaa tahay waxaa laga wada dhigtaa wax iskuulo nadiifa waxaa la wada cabnaa biyo nadiifa waxaa lagu umulaa umushu ku umushaa cusbitaal nadiifa maaha midan ku faanayo waa mid dhaqa soomaaliyada maalinba halkay nabadi jirto in lagu ururo waa dhaqa soomaaliyada oo aan la isweydiin ama halkay dowkadda oo xooluhu la geeyo garaad maceeb baad u taqaanaa adigu nabaddan iyo horumarkan iyo ummaddan ku wada nool gobolkan ma waxaad noogu tirinaysaa inay dulinimo iyo xayawaannimo iyo daciifnimo naga tahay ma waxaad door bidaysaa oo adig kula qurux badan inaanu 700 oo ila la dillo jigjigana u qaxno waxaan rabaa kaliya inaan kuu sheego garaad anoo ku ixtiraamaya mar iyo labaaba iyo saddexba reerka iyo bay-adda aad ka tahay garaadka iyo dhulkan aad maanta rabta inaad ka talisa ee ree awdal dadka iyo dalkuba dhaqan ahaan u kala duwan yahay waxaan kaa codsanayaa lugtaada ku tallaabso iska daa lugahan ree awdala doonayso inaad la dhaqaajiso taa adiga garaadintaas ma koreen ka badan inagaba dhexayso waan ku ixtiraamayaa adiga reerkaad ka suji ugu dambayntii waxa uu baaqu diray xubnaha maamulka awdal state waxaana ugu baaqay in guud ahaan aanan laga lahayn qurbajooga walaalahayga kale ee awdal state wiilal iyo gabdhaba waxaan qirayaa inaad tihiin oo aanan ka murmi karin inaad tihiin dadkii dhulkan lahaa inaad idinku jiraan dad badan oo aqoon badan leh inay idinku jiraan dad waayo arrimo badan leh waxaynu isku haynaa un sidee horumarkeennii wanaaggii nabaddeennii dalkeennu ku jiraa walaalayaal waxaa ku talinaysaanoo aan annaguna ka soo horjeednaa inaynu ka tegno dalkeen iyo dadkana xodreena inaynu qabaalo tegno soomaali weyn oo uga tegna dadkeennii hal reer oo isaqlira weliba 3 jilib oo ka mid a oo xukuumaddan iyo maamulkeeda faraha inta badan kula jira waxaa door bideen inaan tegna soomaali weyn waa runi meeda dee soomaali weyn yaa jooga soomaali weyn waxaa joogta raxa weyn waxaa jooga jareer weyn waxaa jooga dir weyn oy kuwana ku jiraan ka baxsanayna waxaa jira daarood weyn waxaa jira hawiyo weyn waxaa jooga gabooyo weyn waxaa jira shaanshi iyo reero kale oo kumaan kuma badan qoodhdhaa iyo xerada xelinta rum waa ma waxaa lagu talinaysaan
intaanu saddex dhan jilib ka yaacno oo dalkayga u tagno inaanu raxaweyn iyo jareweyn dal wax ka qaadi karayno aniga lama aha, runna ma aha. Hadday xaq reer un idinka tahay ood horumarkan iyo dareenkan lagu jiray iyo dalkan aad doonaysaan idinka run tahay, hargeysa kaalee. Dadkani waa dad wanaagsan, waa dad jaar fiican, waa dad saaxiib fiican, waa dad siday wax u doorteen ayna ugu suuragelin, waa dad hoggaan u baahan wey. Barnaamijkeena soo dega hoteelka weyne hargeysa soo dega. Barnaamijkeena waa idin dooranaya, no doubt. Cid horkacday hoggaan bay u baahan yihiin, iyagii baa degdegay waxay u soo dagaalamay bay leeyihiin, way isdadeeyaan. War kaale oo hadday run doonino kuwaren wax ka qaadan karanaa oo jaar nahay weli ilaa yowmal qiyaamahan aysan joognaa ilaa fii suurtu yeedho kuwaasaynu xoodaleena. Waa dad wanaagsan, waa dad masaakiina, waa dad la xukumi kara, waa dad wax xukumi kara. War wixii waa ka khalkhal buu ka jiraa kaalay horkacadee. Haddaynu wax doonino dabadeedna cashuurta ka qaadno wadooyin ku dhisanno. Very simple. Sabab aynu ugu wareerno xamar baan tegaynaa iyo soomaali weyn baan ka talay waxaas iiman muuqataa aniga. Doodaasaan ka qabaaye inaad dalka iyo dadka leedihiin ood horumarkiisa ka fikiraysaan shakigama jiro. Cuqdadna kama qabna inaynu ka doodno arrimaha, laakiin dafiraad iyo in laysla tirayo agteeda ma tala. Madaxweynihii qarankan loo doortay Muuse Biyo Cabdi, lix sannadood raawdal waxay isku haystaan madaxweyne loo noqo iyo ma iska taga. Adaa fursadan bixiyey haadiya waraaba inuu awdal cuno. Iminkana markay 20 maalmood joogeen xubnihii wasiirada soo diratay, haddaa ku soo gabagabaysteen adiga iyagii Jibriil Yuunis maa nala jira ha hadlaan. Day taladii noqotay waa tiilaas caanood eedi taasi. Odayaal ka hadliya gidaarka ha istaagaan. Waxaan qabaa saasaynu soo taagnay 25 sano Soomaaliland. Maamulka liita maamulkaaga oo Soomaaliland waad kala dirtay. maalintaynu hargeysada wada fadhinay lascaalood howlo ka bilaabmeen waxaanu ku qayli jirnay oo isku guubaabin jirnay. Maxamuud Garaad iyo Faarax Garaad ma wada hadli karaan, waa col. Ma jeerteen baa xagga shaka xigo dhagar iyo dhiig baa ka dhexaysa. Haddaad daliiqii qaatay 20 maalmood golahaagii wasiirada halka joogay saddexda ahaa, haddaa ku gabagabayseen Ciisa Galbeed ka xigo ismaarkan samaro gudihiisa colaad iyo xumaan ka dhexaysa waxma noqon karaan. War waa dariiqii luqay lascaalood weyaan. Haddaan la abaari karin oo aan la waajihi karayn xaalada xumaanta iyo hawsha taallo, haddaan tabashada awdal hoos loo eegin, madaxweyne dalka aad fasaxay. Garaadna wax ma yeelin, ugaas wax ma yeelin, awdal isteedi aan lagu dawakhin, reeraha isqabsadii aan lagu dawakhin, adaa fasaxay. Waxaan talada u dambaysay ku siinaa madaxweyne Muuse Biyo Cabdi, halkan madaxweyne loo noqon baa lagaalay. Cuqtadii xumaan ma jirto. Waxba yaa reerahan jaarka ee wada dhashay ee kala qabay ee eelka weligood ahaanaya, yaan la isku dirdirin. War dalkii adaa kala diray. Haddaanad abaari karayn boogtii inaad yeero waa dhaawac tani. Soomaaliland waa dhaawac. Gacantaada ku dhaawacantay, adaa ku faari jiray, anaa usoo dhintay oo jihad usoo galay, hawlo soo galay, wax badan baa ka runa. Laakiin maanta gacantaada ku dhaawacantay, yaana gacantaada ku burburin. Waxaan kugula talinayaa, aanu odhahdayda waan iska odhanayaa, waa inta hadhay dhakhtar geyni. Inta hadhay dhakhtar aan geyno doorashooyinku loo qabo. Wixii taa ka dambeeya inaad aragto allahuma ballaqtu reerana isnicimaayaan adaa tegi sifo xumaanad ku tegi doontaa. Garaadka waxaan leeyahay garaad anoo ixtiraamaya 100 kiiba 100 adiga iyo reerka aad garaadka u tahayba. Maanta Buure ma waxaa jooga bulshada aad garaadka u tahay nooc kastoo ka mid a, yar iyo weyn, haween iyo ragba. Garaad dadkaasi waxay u nool yihiin sida dadka bini'aadmiga dalkan lehi u nool yihiin. Ma jiro yaa tahay waxaa laga wada dhigtaa wax iskuulo nadiifa, waxaa lagu wada cabnaa biyo nadiifa, waxaa lagu umulaa umushu ku umushaa cusbitaal nadiifa. Ma aha mid aan ku faanayo, waa mid dhaqa Soomaaliyada. Maalinba halkay nabadi jirto in lagu ururo waa dhaqa Soomaaliyada oo aan la isweydiin, ama halkay dowkadda oo xooluhu la geeyo. Garaad maceeb baad u taqaanaa adigu. Nabaddan iyo horumarkan iyo ummaddan ku wada nool gobolkan ma waxaad noogu tirinaysaa inay dulinimo iyo xayawaannimo iyo daciifnimo naga tahay? Ma waxaad door bidaysaa oo adig kula qurux badan inaanu 700 oo ila la dilo jigjigana u qaxno? Waxaan rabaa kaliya inaan kuu sheego Garaad, anoo ku ixtiraamaya mar iyo labaaba iyo saddexba, reerka iyo bay'adda aad ka tahay Garaadka iyo dhulkan aad maanta rabta inaad ka talisa ee ree awdal, dadka iyo dalkuba dhaqan ahaan u kala duwan yahay. Waxaan kaa codsanayaa lugtaada ku tallaabso, iska daa lugahan ree awdal doonayso inaad la dhaqaajiso. Taa adiga Garaad intaas ma koreen ka badan nagama dhexayso, waan ku ixtiraamaya adiga reerkaad ka suji.
ugu dambeyntii waxa uu baaq u diray xubnaha maamulka awdal state waxana ugu baaqay in guud ahaan aanan laga lahayn gurbajooga walaalahayga kale ee awdal state aan wiilal iyo gabdhaba waxaan qirayaa inaad tiin oo aan ka murmi karin inaad tiin dadkii lu kan lahaa inaad idinku jiraan dad badan oo qoob badan leh inaad idinku jiraan dad waayo arrimo badan leh waxaan isku haynaa un sidee horumarkeenii wanaageen nabadeenii u dirkeen ku jiraa aan walaalayaal waxa ku talinaysaan oo aan anaguna ka soo horjeednaa aan inaynu ka tagno dalkeen iyo dadkana xodreena inaynu qabaalno tagno Soomaali weyn oo uga tagna dadkeenii hal reer oo shaqleena weliba saddex jilib oo kamida oo xukuumadan iyo maamulkeeda faraxa inta badan kula jira waxa door bidaynaa inaan tagno Soomaali weyn waa runi meedate Soomaali weyn yaa jooga Soomaali weyn waxaa joogta raxa weyn waxaa jooga jareer weyn waxaa jooga dir weyn oo ay ku wana ku jiraan ka baxsanayna waxaa jira daarood weyn waxaa jira hawiye weyn waxaa jooga gabooye weyn waxaa jira shaashi iyo reer kale oo kumaan kumaan badan oo dhaaya xarada xalinta rum walma waxa lagu talinaysan intaanu saddexdan jilib ka yaacno oo dalkayga u tagno inaanu raxa weyn iyo jareer weyn dal wax ka qaadi karayno aniga lama aha runna ma aha hadday xaq reer u idinka tahay oo horumarkan iyo dareenkan lagu jiray dadka doolisaan idinka run tahay hargeysa ka haleeyaan dadkani waa dad walaagsan waa dad jar fiican waa dad saaxiib fiican waa dad siday wax u doorteen ayna ugu suuragelin waa dad hoggaan u baahan wey barnaamijkeena soo dega hoteelka weyne hargeysa soo dega barnaamijkeena waa idin dooranaya no doubt cid horkacday hoggaan bay u baahan yihiin iyagii baa degdegay waxa u soo dagaalamay bay leeyihiin way isdadeeyaan warkaale oo hadday ru doonino kuwalen wax ka qaadan karana oo jaarnahay weli ilaa yowmal qiyaamahan aysan joogina ilaa fii suurtu yeedho kuwaasaynu xudreyna waa dad wanaagsan waa dad masaakiina waa dad la xukumi kara waa dad wax xukumi kara war wixii waa ka khalkhal buu ka jiraa kaalay horkacadee haddaynu wax doonino dabadeedna cashuurta ka qaadno wadooyin ku dhisanno very simple sabab aynu ugu wareerno xamar baan tegaynaa iyo soomaali weyn baan ka talay waxaas iiman muuqata aniga doodaasaan ka qabaaye inaad dalka iyo dadka leedihiin ood horumarkiisa ka fikiraysaan shakigagama jiro cuqdadna kama qabna inaynu ka doodno arrimaha laakiin dafiraad iyo in laysla tirayo agteeda ma tala.